kulanti habboon saaxiibayaalid ilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan halkani waa garaa tv qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo la kulmay ehelada igraan taaliil una sameeyey ballanqaad farxad leh gabar sargaalada oo ka tirsanayd ciidanka danab ee dowladda soomaaliya oo la xiray ka gadaal markii ay soo bandhigtay gaboodfalyada ay ciidanka amisom ka geystaan gudaha dalka wadahadallo u dhexeeyay qoomiyadaha canfarta iyo soomaalida dalka itoobiya oo fashilmay iyo dagaaladii u dhexeeyay labada dhinac oo dib u bilowday dowladda imaaraadka carabta oo ka dalbatay baarlamaanka somalilan in ay u meel mariyaan heshiisyo ay isku fahmi waayeen xukuumadda madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen guddoomiye cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne ina fasaxee diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal halkani waa garaa tv xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibkaale ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada viid iyowgan aynu ku bilownee daawadayaal ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda qaranka maxamed xuseen rooble ayaa la kulmay ehelada igraan taaliil farac oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed taasi oo raqiya ruuxba lala yahay muddo ku siman 7 cisho maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay qoyska igraan taaliil farac oo dhowaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku ay shaacisay inay geeriyootay ka gadaal markii ay u gacan gashay ururka al-shabaab xigtada igraan waxaa ku wehlinayay kulanka ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka ugaaska guud ee beesha ay ka soo jeedo ugaas cabdiraxmaan ugaas cabdulaahi iyo xubno kale oo ka tirsan xigtada gabadhaasi waxaana ra-iisul wasaaruhu la wadaagay dareenkiisa iyo sida uu uga xun yahay dhibka soo gaaray qoyskaasi ee la xidhiidha in ay gabadhoodii war iyo wacaal kale ay yihiin nolol iyo geeri muddo ka badan 7 maalmood hooyada dhashay igraan taaliil iyo ugaaska guud ee beesha ugaas cabdiraxmaan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dhagaystay warbixinna la xidhiidho dareenkooda iyo xogaha ilaaya haatan ka hayaan gabadhooda tan iyo markii lagu waayey iyadoo ka shaqaynaysa xafiisyada hay-adda nabadsugidda soomaaliya ugaaska guud ee beesha oo marka hore rooble la wadaagay xoogaha ay ka aruuriyeen ilaaya haatan maqnaashiyaha gabadha waxa uu sheegay inay qabaan tuhunka la xidhiidha in ay nooshahay igraan islamarkaana ay ku jidho gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ugaaska guud ee beesha ayaa sidoo kale la wadaagay ra-iisul wasaaraha sida ay uga xumaadeen hadalkii dhowr cisho ka hor ka soo baxay taliska hay-adda nabadsugidda oo ay ka shaqaynaysay igraan kaasi uu la xidhiidhay inay geeriyootay iyaga oo aan soo bandhigin caddaymo muujinaya qaabka ay ugu gacan gashay al-shabaab hooyada dhashay igraan ayaa sidoo kale la hadashay ra-iisul wasaaraha waxayna u bandhigtay dareenkeeda iyo urkutaalada ay qabto ee la xidhiidha maqnaashiyaha gabadheedii oo ay si cad hoosta uga xariiqday in ay ku tuhmayso gacanta saraakiisha hay-adda nabadsugidda isla markaana ay doonayso in ay cadaalad u hesho igraan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda qaranka maxamed xuseen rooble ayaana mar kale u xaqiijiyey qoyska igraan sida ay uga go'an tahay inay helaan cadaalad uuna qaadi doono tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si arrintaasi loo xaqiijiyo wuxuuna u sheegay ugaaska in si deg dega loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee laafuduubtay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay ugaaska guud ee beesha ay ka soo jeedo gabadho inaanay ahayn waddo saxa in la afduubto
in dad aan waxba galabsan iyadoo loo aanaynayo in dadka ay ka soo jeedaan lagu tuhmayo gacmahooda igraanta liil waxaana uu dalbaday ra'iisul wasaaruhu in si dhaqso leh loo sii daayo dadka haatan gacanta lagu hayo isla markaana aan la qaadin tallaabooyin kale oo argudasha maxamed xuseen rooble ayaa isaga oo niyadda u dejinaya qoyska igraan waxa uu u sheegay in uu iyaga ku matalayo kursiga isla markaana ay lagama maarmaan tahay inuu meel ku ogaado kiiska igraan isaga oo sheegay in cid kastoo ay ku caddaato ay cadaaladda hor keeni doonaan isla markaana aysan dhalanteed uga haraynin waxaana dhinaca kale uu ka dalbaday ugaaska guud ee beesha iyo xigtada gabadha in ay joojiyaan waraysiyada ay ka bixinayaan warbaahinta ee la xidhiidha kiiskani inta ay iyagu ku daba jiraan waxaana uu si gaara ugu sheegay in kiiskan ay faraha uga qaadaan isaga isla markaana uu xaqiiqo cad ka keeni doono ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay waxyaabo kala abuuri karaan hadallada badan ee laga jeedinayo warbaahinta kuwaasi oo aan dani ugu jirin baaritaanka socda ee la xidhiidha kiiskani tan iyo markii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ay sheegtay in ay geeriyootay igraan kuna baxday gacanta al-shabaab waxay si soo tarayay afduub aargudasho ay samaynayaan maleeshiyaad qaraabo lah igraan iyaga oo beegsanaya ehelada taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed fahad yaasiin oo si weyn loo tuhmayo inuu ku lug leeyahay ee maqnaashiyaha gabadhaasi ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kale u sheegay ee dadka uu la kulmay in marka ay soo dhammaystiranto xogta uu u baahan yahay inuu qaadan doono go'aan ku habboon kiiskaasi isla markaana uu la wadaagi doono dhammaan shacbiga soomaaliyeed iyo ehelada igraan waxaynu aaminsannahay ayuu sheegay ra'iisul wasaare rooble in aan si aan habboonayn loo maareeyay kiiska igraan oo taabtay dareenka shacbiga soomaaliyeed oo ay abuurtay caro dhalisay in la afduubto muwaadiniin aan waxba galabsan sida uu ku sheegay hadal uu ka soo saaray rooble kiiskani rooble ayaa si dhow ula socday sida uu shalay sheegay muddadii labada bilood ahayd ee arrintani ay taagnayd waxaana la filayaa in uu go'aan adag ka gaari doono natiijada kiiskani marka ay dhammaato muddo 48 saacadood ah uu qabtay taliska hay-adda nisa inay ku keenaan xog dhammaystiran ama caddaymo muujinaya halka ay ku maqan tahay igraan ehelada igraan jaliil ayaana ku qancay hadalka ra'iisul wasaaraha waxaana ay sheegeen in ay isaga ka dhul sugayaan isla markaana aysan dib u soo hadal qaadi doonin kiiskani ilaa inta uu ka soo baxayo go'aanka ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble xiisadda ka dhalatay maqnaashiyaha gabadhani ayaa sare u kacday ka gadaal markii uu soo baxay hadalka hay-adda nabadsugidda ee la xidhiidha in al-shabaab ay qaarajisay igraan intaasi kadibna ururka al-shabaab ay iyaguna faafiyeen in aysan ka dambaynin qaarajinta igraan isla markaana ay sheegeen in hay-adda nabadsugiddu ay nabayso waa hagaaga daawadayaal qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha garaad t v ayaad la socotaan sargaalad ka tirsanayd ciidanka danab ee dowladda soomaaliya ayaa la xiray ka gadaal markii ay goob fagaaraha ku soo bandhigtay dhibaatooyinka ay ciidanka amisom ka geystaan gudaha soomaaliya iyo sida aysan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ugu garab siinin dagaalada ay kula jiraan ururka al-shabaab asliixalane waxay ku xiran tahay xerada danab ee balidoogle waana sargaal ka tirsan ciidanka danab ee xoogga dalka soomaaliyeed xiritaankeeda ayaana lala xiriirinayaa madal dood amni lagu gorfaynayay oo ay kaga hadashay arrimo xasaasiya oo ay ku soo qaadatay howlaha ay ciidanka amisom ka wadaan gudaha soomaaliya iyo tacadiga ay u geystaan shacbiga asliixalane oo khudbad ka jeedisay dood laga yeelanayay amniga soomaaliya waxay sheegtay inay ururka al-shabaab kala wareegeen deegaano badan
iyagoo aan gacan ka helaynin ciidanka ajnabiga ee jooga Soomaaliya. Asli waxa ay si dadban u sheegtay in ciidanka AMISOM ay isku difaacaan gudaha Soomaaliya balse aysan cadow ka difaacin shacabiga Soomaaliyeed, taasi oo looga tusaale qaadan karo marka loo eego in ay ku eg yihiin saldhigyadooda oo aysan qaadin duulaamo ka dhana ururka Al-Shabaab. Hadalkaasi waxay ku keentay sargaaladu ka gadaal markii goobta lagu falanqeeyay cabsida la xidhiidho in ay Soomaaliya isku beddesho sida Afghanistan oo ay la wareegeen ururka Taliban markii ay ka baxeen ciidamadii ajnabigu. Waxayna sheegtay in farqi weyn u dhexeeyo Soomaaliya iyo Afghanistan marka loo eego ciidamada shisheeyaha ee ku sugan, iyadoo tilmaamtay in hawlgallada ugu badan ee lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab ama looga hortaagan yahay shacabiga Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga qaranka. Askariga Soomaaliyeed ayay sheegtay inuu ka moraal iyo niyad fiican yahay ciidanka AMISOM, isla markaana uu u dhimanayo ciidiisa hooyo, waxaana ay sheegtay in wixii ka dhacay Afghanistan aysan mardhaba ka dhici karin Soomaaliya, maadaama ciidanka AMISOM aysan haatan gudaha dalka shacabka cadow uga hortaagnayn. Waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay shabeellaha hoose, in ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanadii ugu badnaa oo ay ku sugnaayeen iyagu aan wax gacana ka helaynin ciidanka ajnabiga ee nabad ilaalinta u jooga waddanka. Dhanka kale, waxay sheegtay in ciidamada ajnabigu aysan ahayn kuwa u naxaya shacabiga Soomaaliyeed, isla markaana ay ku hayaan tacadiyo joogta, iyadoo soo qaadatay dhacdadii ugu dambeysay ee xasuuqii AMISOM ay ka geysteen deegaanka Golweyn ee Shabeelle. Waxay hoosta ka xardhiiqday in ciidanka Soomaalida ahi ay dareen walaaltinimo kula joogaan shacabiga markastana ay gacan ka helaan, isla markaana aysan la mid ahayn kuwa AMISOM ee tacadiga ku haya. Asli Xaalane, oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ciidanka danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa markii ay hadalkaasi jeedisay waxa uu noqday mid aad la iskula dhex qaado maadaama uusan jirin askari ku dhiiran kara inuu soo bandhigo tacadiyada ay ciidanka AMISOM ka geystaan gudaha dalka, balse Asli ayaa dhiirranaan badani ka muuqatay markii ay mikrofoon ka haysatay isla markaana ay ka hadlaysay madashaasi dood wadaaga. Asli ayaa sidoo kale waxay ahayd gabar markaasi dhiirigelisa dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Lamana oga ilaaya haatan ujeedada xarigeeda, inkastoo loo badinayo in uu daba socdo hadalkii ay ku dhaleecaysay ciidanka AMISOM. Saraakiisha AMISOM ayaa la tuhmaya inay si weyn ugu lug leeyihiin xarigeeda, ilaayo haatana dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax hadal kama soo saarin xariga gabadhaasi. Waa hagaagaen daawadayaal, qaybaha kale ee wararka ayaynu ku sii siqaynaaya haatana Itoobiya. Maamulada Soomaalida iyo canfarta ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay isku mari waayeen wadaxaajood ku aadan colaadda ka taagan deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen qoomiyadaha Soomaalida iyo canfarta waddanka Itoobiya. Wadahadalladani fashilmay ee u dhexeeyay mas-uuliyiinta labada qoomiyadood ayaa ka socday magaalada Awash, waxaana la tilmaamay in qaabka loo maareynayo colaadda ay isku mari waayeen. Dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa u kala dab qaadaysa labada dhinac oo colaadooda ay salka ku hayso deegaano ay ku muransan yihiin canfarta iyo Soomaalida. Soomaalida iyo canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada ay ku muransan yihiin sida Candhuufa, Cabeyti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada suudinta deegaanadaasi, iyadoo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waarana laga gaarin. Sheegashada dhulka la isku hayo ayaa waxaa xaaladda sii huriyay guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya oo soo saaray go'aan ah in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan
inaysan doorashadu ka dhacayn shacabka deegaanadu ay codkooda ka dhiiban doonaan tuulooyinka kale ee gudaha ugu jira deegaanadaasi. Go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo qoray warqad ay ku sheegayaan in marnaba aysan aqbalaynin dhul uu deegaanka Soomaalidu leeyahay in la hoos geeyo canfarta. Haddaba iyadoo wadahadalka la isku mari laayahay labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa inay mar kale dib u bilowdeen dagaaladii ka socday deegaanka ee u dhexeeyey ciidamada labada qoomiyadood. Dagaalka oo aad u cuslaa ayaa waxaa magaalada Garba Ciise ee dowlad deegaanka Soomaalida uu mar kale ku dhex maray maleeshiyaadka canfarta iyo kuwa Soomaalida. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sida la sheegay maleeshiyaadka canfartu ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Soomaalida oo ku sugnaa duleedka magaalada Garba Ciise, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare, dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Inta la xaqiijiyay dagaalka, maanta waxaa ku geeriyooday 4 ruux oo labada dhinaca, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan tiradaasi. Waxaana la sheegay in dagaalka maanta ay ku awood roonaadeen ciidanka Soomaalida. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay dalbadeen gurmadyo kala duwan, kuwaasoo soo gaaraya waxaana dadka shacabka ahi ay bilaabeen inay iskaga barakacaan goobaha la isku haysto. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan sheegay in maleeshiyaadka canfartu ay weerar joogta ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan isu-udinta labada qoomiyadood. Waa tahay in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu wehlinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Siciid Mire Faarax ayaa xafiiska ku qaabilay wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliland Mr. Cabdulla Al Naqdi. Wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Hargeysa ayaa la sheegay inuu kala hadlay guddoonka baarlamaanka Soomaaliland in ay u meel mariyaan dowladda Imaaraadka qorshayaal ay isku fahmi waayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah danaha Imaaraadku ka leeyahay Soomaaliland. Ujeeddada kulanka oo uu dalbaday wakiilka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliland isla markaana uu la yeeshay guddoonka baarlamaanka waxaa la tilmaamay inuu daaranaa sidii uu guddoonka uga dhaadhicin lahaa inay qalinka ku duugaan dhowr qorshe oo dowladda Imaaraadku ay ka lahayd Soomaaliland hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Biixi ka dhaqaaqila. Xogaha la helay waxay sheegayaan in qorshayaasha wakiilka Imaaraadku hor dhigay guddoonka baarlamaanka inay ka mid ahaayeen hirgelinta saldhigga militari ee magaalada Barbara iyo sidoo kale in dowladda Imaaraadka lagu wareejiyo mashaariic kale oo ay ka samaynayso deegaanada Soomaaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa dekedda istaraatiijiga ah ee magaalada Barbara, waxaana weli ay doonaysaa in ay maamusho ilaha dhaqaalaha kale ee Soomaaliland si ay faa'iido ballaaran uga dhaxasho. Ujeeddada kale ee kulanka ayaa lagu sheegay inay ahayd isbarasho, waxaana intii kulanku uu socday lagaga wada hadlay sidii wada shaqayn looga dhex abuuri lahaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliland iyo kan dowladda Imaaraadka Carabta. Shir guddoonka iyo wakiilka ayaa la tilmaamay inay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana sidoo kale ay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqaynta baarlamaanka dowladda Imaaraadka iyo kan Soomaaliland isla markaana ay iska kaashadaan dhanka aqoonta iyo waayo aragnimada shaqada iyo sidoo kale hirgelinta mashaariicda dhinaca horumarinta. Hagaag een ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyay heshiiskii ay gaareen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed oo heshiiska gaaray murankii ka jiray guddiyada maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Ra-iisul wasaare Roble oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku bogaadiyay heshiiska khilaafkii doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland ay ka gaareen labada mas-uul, isagoona ku ammaanay xilkasnimada iyo tanaasulka ay muujiyeen. Wuxuu ra-iisul wasaaraha u mahadceliyay cid kasta oo kaalin ka qaadatay heshiiska miradhalka ahaa
ee dadaalkii halka loogu raadinayay khilaafkii u dhexeeyay gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Gooleed. Waxaan soo dhaweynayaa isla markaana bogaadinayaa heshiiska laga gaaray khilaafka arrimaha doorashooyinka gobollada Waqooyi ee Soomaaliland gudoonka aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka. Waxaan ku amaanayaa xilkasnimada iyo tanaasulka ay muujiyeen, sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo kaalin ka qaadatay in ay miro dhalaan dadaalladii xalka loogu raadinayay arrinkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa ku heshiiyay in la soo afjaro khilaafkii muddada jiray, isla markaana la mideeyo gudoonka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland, sidoo kalena la gudagalo doorashada labada aqal ee Waqooyi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Nabadeey.